بخير. السلام عليكم. واي جاي هدرنا غير على هدر واي جاي نو سأمن فطورة يا مو مغلسين قريقة حلبة شقينا إيه ما أنت واسع هذي واحد سعد سقال كي إلا أي اللي بدي بسقعي كافي ما سكعبي بنتي شيكس إذا كافي بقول جاي مو أول شهر ما سكعبي مركز ساعتين تان ميك اب يرفضت مرسلي ما هذا واحد قصي سعداء I'm going to for work guys was صدق يا صدق يا لو تكبرت على سكري ما نو وين سيدي حد برا الله بحاي أكو إحنا كو برونا سكري ما يا بلال مركز شيكا إدين وذي كبر بحاي تري مساسا كو بحاي هذا ما دام قعدت قبسن لها من الحين قلنا نو I saw the kind of egg. What beautiful. Any kind of I am beautiful. Allah. Baburka. Well, I didn't hurt the Baburku. I don't walk there. Well, I Baburku. That car. I know about the Baburka. I said, it's crazy. Then. وحكو حفشيسة سيدي قاعد ده وحفشيسة هذا نقول حنا ما تبابور مكحينا هي ولو جينا خير وان سلام يا سلام عليكم قرحة أنا وحنا كحدي أوكي يا وين أنا وادم كلات سلينا قبل ولا جبت أوب حيسبة أوكي على كحده إيه وفسح ما one week I am بدأ هذهنا بدأ مليرو مل فيست هيل لدهو علشان وستي حالتها انجلش حالتها حالتها وستي اوشن يس وستي اوشن هنا هنا وستي اوشن كاس عيان بريئا one week قران كريسان قري دور قولها I don't know لحتى طبا سجيت ساق على قولها I have no idea لكن قولي انا قولك يقوى نو ديار عيالك قولك نو ديار لسك مسقة شامينو مركا دسك مارتي لقعدني فسحة ويس عيرس هذان ورس عيرس جوال جبحة مركز واحد على دور تامل ما وايد بتفزح وقاعدة نساء هدي هذا النفس بدريمين ها every day مدريمين سيد نقص مدريمين سيد هو مدريمين سيد هرت كمان تيجي نموت شيء دول عليه السلام عليكم so that's why مركز every day محل هذا حيث تدين السلام عليكم ما سلام دي شيت كم حاكه سي كومنت كود مو تشني يا موكي لا اي ولا ريميا او ماي جاد السلام عليكم كومنت تجينا ما اوجيدو اكا بخان اني غو ان كنت تغام بيكوز اتس بورينج مارك ايدن كومنت اوجيدن وا بورينج وحصو خور هي سلامت حتى انا قاعده سلامت السلام عليكم واتشي بيدن كنت حنا أخروا اللي نويتينا واو تشيدا واو تشيدا حتى او تشيدا thank you so much بره thank you so much أمو thank you so much صباح thank you so much سهور thank you so much يا اوكي مركا مركي فسح اللي آذيو حتى عرور لي هاي وكالي وقالك لنفسا عرور تقول كذا لقيا إن أذيع يا سلانت نقول كودا إن سالوتو هبين كلا فريستو أولو ما أنت لا فريستو أو تروب لقو عيارة أو قران هذا تخصنا سلقو آخر استنا وعلى سبايستا علشان لكن حد لا فسح بين آدي ندوة تنا إذا كنا سايسو ودور صار ناتين that's not فسح that's what crazy because every day وينو أردينا العق بين الشقيننا وحوينو وضنا حدا عمرك لا متى كله وحارك قبل فر بدنك كل هاي لعقتهم فسحك وآدايو صوماليا أنا أقدر عيد أنت والله هذا قص صوماليا وح أقدر صومالي ولا بقدر صو ملك ما كينا يان أوكي ملك ما كينا يان لعقتها أقدر صو لكن هذا قص أساسا كل ما نسا because صوماليا ورد ما سيريس مال النقطة Of course, how are you? Ah, bah. Oh, I'm shaking. Sin Karin, we have cancer and muscle. Tawa, mihim ina duhudrto. Lakin walala da masoqadina. Oh, duhug wa win. Manol ba afreshan na good gursena yo. Marka sa hukulay hay.
walaal de naagti saddexaad baan aroosay bal haddii lacag ii soo dir what are you talking about why baad u shaqaynaysaa waxaan leeyahay maxaad u shaqaysan weyday maxaa u shaqaysan weyday dadka yurubta jooga waxaa la mooday inay lacagta inay gacmaha ku sameeyaan ma fahantay iyagoo kala wada caloosha mid walba halka ka xoqanaya ma aragtay halkaasi ka wada xoqanaya naagta saddexaad iyo naagta afraadna waa la aroosaya gabar yaroo single mothero oo yurub joogto balanbalayso hoogaysan waxa leeyahay soo dirtee lacagta danaaya hebelna guri buu dhistay hebelna guri buu dhistay adiga maa lagaa goblamay get serious guys hooyadii singalka ahayd ee halkan joogtay ee masaakiinta ahaydna ninkeeda waxay ku kala tageen war hi Yaa going to ala wadu hina yar bay guuray maxaad qabanaysaa marka hooyada iyo ninkeena hadda waxay ku kala tagaan heerkeegan lacag u dira heerkeegan lacag u dira why heerkiin hadda lacag u dirayso haddii walaalka dukaan maxaa ugu furi weyday walaasha dukaan maxay u furan weyday laakiin dad uun gacan bili aadan waxba lagama sugo ma fahantee suga naqaska way ku dhagay baruurtayde waxaan joogaa meel aan soo koraya isuga ma hadli kare bridgeka la koraya igu darano alla wadnaa afka yimi baruurta hospitaalka halkaa ku yaallaan ka shaqeeyaa ma ujeedin hospitaalka saan ka shaqeeyaano dabaqa sagaalaad marka waxaan ka hadlayaa dadka raba inay fasaxa aadaan ee caruurtooda fasaxa u qabtaan wallaahi oo billaahi waxaanu sida sheekaysanaa oo aan la hadlaa gabdho wiilal ku dhahaya maayo walaalo afrika dad gaajoona ayaan waxu diraayo lacagta yaraan hagbadda aan kula jiro walaalkay baa baabuur ku gadanaya walaalkaa miyuu mahandhikaaba maya abbaaya maya heer hebel baa wiilkoodii baabuur u gadayo anigana waa inaan walaalkay u gadaa waayaxay baabuurka aad maanta u gaday hagbadda u gashay isaga xakamaysay caruurta jaakadaha wintarka aadan u iibin ee jaakadaha samarka aadan u iibin ee balanbalaysa hoogaysa kabaha dacaskaa xidhanaysid adigoo yurub jooga ka xidhanayso aaway ninku meel ma ka soo saaraya maay no barri marka u furta wuxuu ku leeyahay abbaayo baabuurkii aad ii iibisay qof buu jiray mag baa laynaga rabaaye dee soo dir what the hell are you talking about ha baabuurkii ilay waa ninaan darawal hayne ninaan darawal hayno baabuur se ka haystay waaye baabuurkii qof dirdara markaasa wuxuu ku leeyahay lacag soo dir qof baa jiray oo dee wallaahi intaasoo midda kale dadka soomaali hadda jooga baabuurta way isku hortuuraanba wallaahi war ma haysiine markaasay waxay leedahay haddana maanta hagbad kalay garaysaa kamuunkii baa dadkii waxay usoo dirayan warqad waxa la leeyahay ilmahaagu jaakad ma haysto ileen lacagta qofka xataa haddaanu shaqaysan lacagta hera caydha waa loo qiyaasay ilaahow hana qiyaasin waa loo qiyaasay lacagta qofka caydha qaato ma fahantay intaa loo qiyaasay ayaa waxaa la yidhi intaa ku noolow intaa caruurta xugu iibi waa ku kaa imarka kirada guriga inta kaasoo hadha waa ku kaa saan soo sheegay hooyada iyo aabbaha ilaa intay ka dhimanayaan adna aad ka dhimanaysid waxaa kaa saaran waajib walaalkaaga ama walaashada yar ee aan qaan gaarin ee 15 sano ka yar waajibaa kaa saaran of course waajibaa kaa saaran dhukada ku kacaysaa subaxii adigan quraacan bad waxu diraysaa waa biilinaysaa laakiin maalinta ay walaalaha wada qaan gaaraan wallaahi inaanu xilkaa saarnay ma fahantay haddii gabadhu walaashaa ku dhahda dukaan baan walaalay dukaan baan furanayaa ii soo dir lacag yaroo saasa waa u diraysaa dukaankii marka aad xoogaa kor ugu soo qaatay bayac mushtarka u kaco good bye baad leedahay
ما فهمتين إلهي قعميسة إلهي قعنتي سأيا وحلق السقا بلي آدم وحبلق ما السقو هيا كورن كورني ما أنتنا لدوقاي سنقل مادر كحيد نينك هذا كل حيد سنقل مادر باني حتنا عرورتنا سنقل مادر قوة الشي العقتي قادة توا حاران وقت العقتي قادة توا حاران هدوتو مركيم حالي رحضا أي سومالي العقتي سقادو دبك كارس هدب هيركو كمدقو مدك علي وحان كيابا تذكر هير سوماليا ما انت نواب حانو صنين حانو مبو الله إناني كبحن بريا بضان يباحي بضان بو الله سكونا ماركا waxaa soo dhan waxaan uga dalnayahay gabadhaha dadka yurub joogo dadka meelaha fasaxyada joogo wa aragtayna winter wa alaykum assalaam ahmed winter iyo summer bad ordaysiin oo ordaysiin oo aad wax soo sameysanaysiin oo calaashana daruurtina ordaysiin marka la gaaro maalmaha fasaxa waxaad sameysaan si fiican u nafxaada fasaxu waa waxyaabaha family-ga isku xira marka fasax la aado telefoonada waa la iska dhigaa computerada waa laga tagaa turba la ciyaaraa arurta waxa kaaga soo baxaysa sirba kaaga soo baxaysa haya tii aniga waxaan baaban jeclaa ya ma daa naaya adoo afar iyo toban sano jiraad waxaan leedahay waxaan jeclaa aabaha la gubi saaxadii laakiin waa la sheekaystaa waa arurta la barta because every day markaad life ku jirtay calaashan waxaan u leeyahay guriga joogta every day life ka qof walba telefoonka soo kala fariisanaya ha asal ku haya af Soomaalina hata kuma hadla yani afka wadamada joogta ku hadlayaan laakiin maalinta aad tiraahdo turba caawa la ciyaara caawa quraan baynu akhrinayna tartan baynu galayna ma sha Allah awas baranaysiin adii odaygaaga jacayl romantic baa idin dhex marayo because every day isagu qoshaqo ku kala himaayo adigu ma kala haysid kamuunkii waa laga soo tagay fasax baa la aaday very romantic way wa alaykum assalaam walaana qolkiina idin sharaxan caruurta markaad maalintii u dhaso wareejisan bada soo wareejisan meelaha soo wareejisan waligiin caruurtaada caruurteeda way xasuusnaanayaan waxay leeyihiin hooyo allah way ugu sheekeynayaan caruurtaada xataa caruurteeda ugu sii sheekeynaysaa fasaxyada meelaha lagu tago ma fahantay waxyaabaha ugu wanaagsan ee fasaxyada marka la tago dadku isku soo dhaweeyaa adii odaygaagu way isku soo dhawaanaysaa waxaad ka soo dhex baxaysaa xanti laakiin haddii intaad telefoonka qaadato aad iblaay dirto tiraahdo intaad sawiro iyo snapchat ka qaado aad tiraahdo abaayo meel luxus aan ku jirnaa taas naf ma lahan because saaxiibada oo aan fasax geli karin ayaad wax u xayeysiinaysaa taas istus baa la dhahaa laakiin haddaad telefoonka ilowdo haddaad kombyuutarka ilowdo haddaad facebooka ilowdo waxa dhanba inta ilowdo faamiligaa kale ku koobnaata haye you know we gotten waxaan kugu yiri juustaa laga dhigaa ma fahantay dad fara badan baan anigu maqlay oo dhahaya maya anaka soomaaliyan tiraa lacagteyda aniga maxaa fasaxiyo gaalada lacagta ilaahay iga siiyey maxaan dib ugu siinayaa ma fahantay muxuu yiri axmed waa waqtiga aan ku jirno iyo camalka xun ee dadkeena garan yaan meeshan axmed oo ku salaam walaal soo dhow marka san soo sheegay waa muhiim inuu qofku waalidkii supporter gareeyo inaad faamiligaaga markii ay geeri timaado supporti garayso laakiin san soo sheegay wiil halkaa ka xoqanayo walaalkaa soomaaliya joogo adeerka halkaa ka xoqanayo abtiga caloosha halkaa ka xoqanayo oo haddana wax lacaga maalin walba kula lacag ii soo dir abti lacag ii soo dir haye abtiyow aan kuu soo dire xaggaatii hore marisa saaxiib fataale ma joogaan la soco waxa ay nooshee thank you brother ahmed wa alaykum assalaam ayaan soo dhaw marka guys hadii qofka walaalka walaasha adeerka abtiga maanta dhan kula lacag ii soo dir u direyso maalintii adiga geeri kugu timaado
maalintii wax kugu dhacaan maxaa ku dhacaya ilaa ilaahay baa wax ma waaye ah ilaahay baan gacantiisa waxba laga waayine ilaahay baan calashan ilaa dadku you know geeri baa ku imaan karta heerbad bay ilu qortay every day waxaa u dirtaa $100 mafahant $100 hadday maalin wax kugu timaado xagii reerka qabanaya alla sakiina oh my god magaca sakiina waa jecla wallaahi nickname baan ku lahano sakiina sadhowo walaalo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaan wacalaykum asalaam wala sadhowo marka gaas intaasun baan ku baraarujinayay naftiina wuxuu quura cid kula ah hadda waa iska bixinano qof aakhira kula tegaya ma jiro qof camalkaaga kula qaybsanaya ma jiro wallaahi ninkaaga ku qaba xataa camalka kulama qaybsanayo dhinaciisu ka shaqaysanaya adina dhinacaagad ka shaqaysanaysaa ma fahantii dhinaciisu camalkiisa ka shaqaysanaya adna dhinacaagad ka shaqaysanaysaa camalkaaga ma fahantay haddii la garan lahaa wixii wanaagsan dadkeenna maba dhibaato exactly ma dhibaatoodan walaal baruurba baruuraa qudhmisa maano waalaykum asalaam mar walaal soo dhow marka guys ee qoraxdu way salaamsa mar dhow iska celin al wallahi waa lugeeyay intaan fadhiga fadhin lahaa ilaa caruurna maanta aniga ima joogto moogta waalaykum asalaam xabiibti marka intaan fadhiga fadhin lahaa ayaaneen ayaa waxaan siri soo wareeg marka walaalayaal wax isu quura soomaalida qurbaha joogtahay wax isu quudh haddii aad aragto makeup aad ka hesho haddii aad aragto dirac aad ka hesho ha ka fikirin dadka soomaaliya joogaad maal walba $200 u direyso haddii ay meel ka muujinayaan dadka soomaaliya joogo haddii ay $200 meel ka muujinayaan that's good but markii ay meel ka muujinaynin maal walba lagu leeyahay soo dir soo dir wallaahi billaahi mar markii qaarkood waxaan siraxdaa naciima horta maadigaa waalan mise cadan baa laga heesayaa hello way baan saa u leeyahay because gabdhaha markaan la sheekaystay kulada fasax baan aadaynaa meelahasan allah abaaya qaali miyaanay hayn allah aba waalay ma keleeyaa caruurtana ma aragtay marka fasaxa lala aado god baa biyo loogu shubaa ilaahan ku dhaartay been idinma sheegayo caruurta god baa biyo loogu shubaa intay mid walba telefoonka soo qabsatay dhrq caruurtii hooya hooya mida kale caruurta wax ugee ma aha wax sii ma aha ee waxaa la baraa sida loo sida wax faragsa ambale oo kale siyaabaha wax loogu ciyaaro haddaad ilmahaaga wax cayaara usoo iibiso oo fara badan oo ciidaa ka badan oo wada qaaliya laakiin aanu aqooni saa loogu ciyaaro waxay ka dhigan tahay ilmahaaga haddii aad fasax geyso oo aadan waqti la qaadan waxaas waxba ilmu kama xasuusanayo because computer yar ama ipad yar ama mobil baad u dhibto xatir wariya cayaar halkaa wariya seexo fadhiiso fadhiiso ani snapchat iska qaaday naagtii xumayd aan u diro snapchatkani aan isku yaraxaysiiye iga fadhiisa inkaarna guridii that's not nice walaayaal ilmihiina fasax aana iloobin gaarsiiya siiya waqti la qaata abaya video aan snapchat kaaga soo my sister ma arkin muxuu ku saabsanaa walaalay macaane snapchatka muxuu ku saabsanaa kayse maalin wanaagsan nadeer marka intaasun baa idin sheegaayo ilaahay ha idin ilaahay samaha ha ina waafajiyo kolay dadka aniga igu xidhan waa dad wanaagsan inkastoo dadkii caytamaayay aan ignoor ku sameeyey ignoor kabta iyo adinka dhexda hoosteeda ayaan geliya waa ku socday wallaahi dadka because wuu iga diiday snapchatkaaga waa iga diiday maxaa ka wadaa khaladaa u qortay isu ka dan qoraya ima 32 waa kaasa sister ma kaa diidi karo yes I don't think so awey laakiin xagu ah xaysanaa ima snapka hayo waa ka qabla waa kaastee snapchatkaygu waa kaasano
hadda kii ay walaashin soo qortay ayaan ku qorayno. Sugi. Wait a second, guys. Ah! Kay walaashin soo qortay maxaa ku dhijinayaano? Maxaa la yiri? Aniga haygu darin naacimaay dadkan xaalufsay. Marwo ma kugu daraay waad? Hal xaba hadda ku jira ee naga qabo. May walaal wallaahay. No way. Kabka iyo adinka dhexdaa lagala waa lagu socdaa, waa la yeesaa walaal. Koras baan u galay, ma ogidino? Koras baan uga soo baxay hadda. In dadka lagu joogjoogsado oo la yeeso. Dadka edabta daran inaan yeeso, koras aan uga soo baxayno, lacag aan ku bixiyno. Marka, and don't worry, baby. We are good. Allah. Okay. Maxaa la yiri? Naciim xabiisha dumarka Yurubka yimaada Turkiya noogu imaado caruurta dalxiis bay u keenaan, haddana aqal bay ku xareeyaan. Allah waxaa la yidhi beenaale, waa rabbul kabca, waxaa la war hadha, waa khaldame meel khaldan kasoo degay sugno, kaaranaan ahayna waa khaldeene. Shit, oh my god, wadaday soo xidhantay jabaan noqonay sugno. Kawsar laf black soo dhawo walaalo. Calaykum asalaam abaay quruxe. Asalaam abaay. Walaalayaal waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisa wuu fogeeyaa. Caruurta inan baad waxay tiri wallaahi waa taasa. Inanta sugaale waxay tiri Naciima xabiibti dumarka Yurub ka yimaado Turkiya noogu yimaado. Intay Turkiya noogu yimaadaan caruurta dalxiis okay, bay u keenaan, haddana guri bay ku xareeyaan. That's it. That's what I'm talking about. Caruurta inta guryaha guri laga saara guri kale la geynaa. Ma fahantay? Caruurta inta guri laga saara guri kale la geynaa. Marka saaxiib la leeyahay, haa? Fasaxa aan ku jirnaa Snapchat halkan ay ka shidantahay, Turkiga ay ka shidantahay. What are you talking about? Fasaxu waxa weeyaan isku soo dhawaasho iyo maskax dhaqid. Wallahi been idin ma sheegayo, fasaxu waa maskax dhiqid. Ma fahantay? Waqti baa la samaystaa, waxaa la yidhaahdaa markii caruurtu naga siixato ayaan Snapchatka gelaynaa. Fiidiyowyo yaryar baa layska duwaadeedna waa la game gareeyaa. Caruurta markii ay arkaan inaadan u jeedin ee ay waxyaabo kale samaynayaan ee ay waxyaabas aad waxaad ku internetka ku mashquulsan tahay, xataa waxay kugu dhahayaan hooyo aabo $100 kabaha $100 la siinayo ii iibi. Markaas aadoo kombyuutarka ay ku jira waxa dhahaysa haha hadhoweynta waxyaa dhan masiix ku leyn saadigii noo ballan qaaday. Waa ogaantay, waxay ku eegayaan in aad soo jeedo iyo inaad hurudo. Caruurtu waa very intelligent. Ma fahantay? Marka fiidiyo yar baa laga qaata xadhada allahooyo fasaxanaani ma waa fasax qurux badane, wax yar baan ka qaadanayaa isugadeedna waa la sugaa. Marka hadda laga qaata telefoonka waa meel baa la dhigaa. Maskows laba maskax ma lihin, hal maskaxaan leenahay, hal fukus baan leenahay. Fukuskaaga meel walba ma saari kartay, sidii shimbir waa la tahay. Marka maskax dhiqida waxaan uga wadaa la leeyahay fasaxa waa maskax dhiqid. Ama meel kastaba ku tag, ama Soomaaliya ku tag, ama Afrika ku tag, ama waxaa ku tagtaa waxaan lahay calaashan Yurub ku tag, waa muhiim inaa maskaxa soo dhaqdo. Because habe maalin walba waxaa ka hor imanaya dhibaato. Iskuulkii aan caruurta ismaba aragtiin. Caruurta subaxii waxaad geysaa iskuul, waxaa ka soo qaada 4 galabnimo. Adiga shaqaad aadaa, adinkoo wada daalan baa qof walba iPadkiisa loo dhibaa la yidhahdaa iPadkaaga iska qaado hooyo. Okay, ma fahantiin? Waa muhiim dabeedna hadhow todobada markay sideeda markay tahayna qofka ugu fiican ilmi sirta ku ridaa si uu fresh noqdo barita hore si iskuulka u aado. Ma fahantay? Marka waa muhiim inaad tiraahdin maxaa ina dhaafay haye, laakiin inta qolku xareyso tiraahdo aabba hadduusan qolka ku xaree. Xataa adiga odayga ma aragtay, adigii odayga ma aragtay, xataa waqti maysu helaysiin. Waxaan kugu waxaa la samaystaa romantic
romantic waxa la dhahaa la sameystaayo carruurta marka la iska seexiyo ayaa la yidhaahdaa xaaj innaka in badda cagaha soo gelinne markaasaa inta la fadhiistaa badda cagaha la soo geliyaa ma fahmino badda cagaha lala soo geliya isaga sariir un baa barateena wax lala kore badda cagaha la soo geliyaa soomaalidu romantica sariirtun bay u yaqaanino marka sariirta la isa seexdun bay romantic u yaqaani badda cagaha la soo geliyaa baan ku dhahay okay wixii ka dhacaya ka dhaceen walaasheyd sug naciima tusaale hadda fasaxa ciyaalka dumarkeena soomaaliyeed waxay dhahayaan waddankii ayaan inta u diraa ee fasaxa guriga joog markuu iskuulkii noqdo ay macalimiintu weydiisa maxaad samaysay fasaxii alla waan ka xumahay you know what carruurteenna waxaa beenta ku kaliifay ee beenaha ku kaliifay ee belada ku kaliifay ee ay beenta u bartaan waxaa waaye way isdifaacayaan way isdifaacayaan ma fahantay taas waa very natural qofku inuu isdifaaco oo been sheego oo yidhaahdo maanaga aniga waxaan soo tagay cirkan kore cirka cirka ayaan miisaama u dhigtay inuu ku dhaho waay jaranjar baan ka degay ma fahantay because ilmaha wuxuu samaynayaa wuu isdifaacayaa ma rabo isaga in la poolin gareeyo ma rabo isaga wuxuu rabaa inuu best noqdo car ilmo keliya weydiiya waxaa tidhahdaan ma rabtaa inaad best noqoto ilmo walba wuxuu rabaa inuu best noqdo marka way ku qasban yihiin walaalo inay been sheego dhaho turkigaan aadnay sacuudigaan ka soo noqonay halkanaan aadnay maay wataasano walaahi waa run marka carruurteena way ku qasban yihiin inay been sheegaan iyagoo reer inay been bartaan waa aragteen oo carruuraha kale markii oo iskuulka la joogo ee fasaxa la weydiiyo carruuruhu markay fasax maahan maxaa la weydiiyay carruurtu maxaa hooyada ayaa baa ka shaqaysaa ilmuhu wuxuu ka sii fikirayaa maskaxdiisa wuxuu ku brogaraminayaa sidaad been u sheegtaa sidaad u dhahdaa aabbahay hooyada waa injineer saa u dhahdaa hooyaday waxbay ka shaqaysaa talo maxaad tidhaahdaa talo hooyaday dhukay xaadhaa ma dhahaysaa may dhuk xaadh ma fiicno because maba uusan arkin hooyadii aabihi shaqaynaya weligii cayd baa lagu soo koriyey ilmaha garabkiisa fadhiyana wuxuu leeyahay hooyaday waa injineerad aabahay waa dhakhtar hooyaday gurigay xaadhaa waayo carruurteena lama dhihin carruurtooda laguma barbaarin shaqaa shaqo ka xun waxaa lagu barbaariyey qofkii aan shaqaysan unbaa nacasa ma fahantay laakiin carruurteena waxaynu ku barbaarinaa hooyadii dhukay xaadh akhas calay oh my god guys I have so many things to say wallahi warsee camal wiilka waxaad sheegayso gabar way ku dhashay waana iska daa walaalo waqtigaaga ku lumin bliis isu kaysaan akrinaya kaysa ayaan akrinaya hadalkiisa isaguna kaysa wuxuu yidhi iga raali noqo walaashiis haddaan hurdo ka soo kacay xoogaa dab cadda hurdo casr waaye maad baay everybody ha okay caadi walaalo waa kaa raali ah marka intaasun baa idin sheegay walaalayaal intaana waawaano because waa idin jeclahay because waan rabaa inaad wax walba qabsatiin waan rabaa in soomaalidu number one noqoto waan rabaa in lasoo saaro kareemo hadda waxaa lasoo saaray maidin sheegay kareemo ay ku qoran tahay kenya makeup ay ku qoran tahay kenya nairobi ilaahaan ku dhaartay maalin walba waxaan dhahdaa miday soomaaliya ku qoran tahay miday hinda iyo naciima ku qoran tahay maxaa uu soo saar waaye barbar isugu dukaankan baa wax ka eegano oyle waa xidheen ila intaa soo hindi waase dukaamadii dhammaa laga xidheeno shit balaanaegaso naa ka waran he albaabada loo xidhay ya dhiidkay ka daaya u darano that's why anan makeup badan soo martay okay dhib ma lahan suuqaan aadaa suuqa weyn soo hindi waasayno waxay ahayd inaan rooro usoo rooro
aniga ma hor karo qolkii loo baan ahay what are you talking about halal iyo roor is maana isku dari karo ilaahay abuurtay marka wax kala walan rabay maxaa haa arhurtan marka iskuulka waxa waqti dheer ayaa la sii balansada waqti dheer marka la sii balansado ee arhurta iskuulka waxa la aadaa calaashan heene in fasax baa la geeyaa arhu ma ahan inaad lacag arhurtaada kullu misaa tirada lacag baan ma haysto bad hatta hadad geysa bad waa bilaash badda waa bilaash ma fahantay gee arhurtaada badda badda yaa lacag ka qaadaya cidna ma fahanteen badda ha ku soo cayaaraan lababa haloo yar ciidda sidaynu u samaysan jirnay tus berigii soomaaliya saynu baddeena ugu cayaari jirnay iyo wixii aad ku cayaari jirtay ila cayaar maydan haysanay u sheeg uga sheekee waxaasa iyaga memorigooda maskaxdooda ku xidhmaayo waxaasay ka jecel yihiin lacag iyo meelo iyo maxaa la yidhahdaa pool aad dhex geliso wallahi belha dukaamada dhan aleh maxay sug bal aniga saacadde oo ilaan adduunka dhan waa la xidhaa maya marka ma ahan ilmaha lacag inay noqoto excuse waxa waaye wax kasta ilmahaaga way kugu jeclaanayaan odaygaaga waqtiba xataa isu heelasiin waa idin sheegayno ma ku soo laabnaayo guys khayr aan idin rajanaa waa idin jeclaha I love you hadda dukaamadaa laga xidhayno dukaanka makeupkaan rabay inaan xoogaa soo yaro marmarano that's my hobby waana soo jimicsaday waa odayga waa shaqadii ka socoy wuxuu yidhi maanta waa soo habsaamayaa shaqada marka isdeber leh baabuurka hadhow maygu soo doonay may okay okay baan dhahayd okay so waxaynu naqaanaa inaynu ilmaha khayr wax uga qaadno isagoo ku ciyaaraya inahay warsii wuxuu exactly ha hahey laakiin inaad ilmahaaga barto tiraahdo wallahi waa runtaa marwe inaad ilmahaaga barto tiraahdo hooyo hebel baa iska leh waxaad tiraahdaa ma ka ammaanaysan karaa already disciplinki ilmihii halkaas aad ka baraysano laakiin waryaa si ilmaha yar aabe xalli gubihi karcayahow finxaar yahow aabe huusa yahow oh my god halkan kuma soo koobi karo sheekooyinka si waryaa ilmaha waxa ilmihi kale xoqdad baa gelaysa ilmayar baad ku leeda aabaha uus fante centerka lama xidhin sheeko cusub baad haysa akhir in rijina waan jeclaha hadda dukaamadan yar galgala dharan isku yara eega ila sodog geesodasa loo tagano walaashe ima hadda islaamaha wiilasha yaryar guursanaya haddana kii yaraaka habarta baa ii timid marka suuku ka tuuraya magaalo la garan miin bacda bil markay dhoofto ayuu yaa habar yahay way dhooftay waadiga qostise wallah waadiga qostise walaalo laakiin horta dadka waaweyn ka guursanaya ama dadka yaryar guursanaya waa wax qofka ku abuuran moogta qof dad baa ka hela dadka yaryar ka da'da yar calashan feelingkoodaba kuma kacoba inay nin lee guursadaan ama naag lee guursato gabdhaha waxay ka helaan inay nin weyn ninku inuu ka weynaado nin baa wuxuu ka helaa inay naagta ka weynaato that's it sister waa saijoolo ahaan maskaxi ahaan qof wax ku beeran weeyaan marka way dhacdaa taasna laakiin you know meesha waa la isku shaqaysanaya islaamo waaweyno wax soo tumo waayo maaraystay maaroobay oo wax soo tumo waaya intay u tagaan wiilasheeriraan lacaga haysan raba inay usoo tumaan that's crazy that's abuse weeyaan that's not calashan taas guur lama dhaho abuse baa la dhahaa taas ma fahamtay abuse baa la dhahaa I mean really runaa inii sheega
laakiin waxa jira dad oo iyaga jecel dadka ka waaweyn jecel hawla waa xiqno igar halaha yes yes but I have to to can can meesha la soo dhigan iska daawanay walaalayaal jimicsi ba intaas ii tahayno anigu waxaan jeclahay inaan guursado naag iga weyn ka waran caadi waayo walaalo waa aniga hadda soo sheegay soo ma haddaan kuu soo sheegay waxaan dhahay niman baa jiro iyo waxaa la yidhahda businesska maarag dadku markay daalaan ee naftu ka baxdo ninna saa u eeg waayo naagan cidi saa u eegeen oo yurub ku daxalaysatay oo dhakhtarka markay u tagta la dhahaayo hormoonkaaga kacsanayn in raadiso ayaa miskiin yar bay u tagaysa aan lacag haysan markaas odhanaysaa wari ah jaqda iga dhiibno taas waxa weeyaan abuse weeyaan taas maahan wax nin khamriila ah oo yurub ku daxalaystay oo ku baaba'ay oo waxba oo dee you know bullshit ah oo ku jira maxaa la yidhahdaa meesha maalin walba irbada lagu mudo ayaa intuu afrika tago inan yaro 18 sano jirta ama 13 sano jirta ama ugu yaraan waxaan leeyahay ugu weynaan 15 sano jirto ayuu soo guursanaya that's also wa abuse wax fiican maahan marka walaalayaal iska jira khayra idin rajaynaya waan jeclahay dukaamadan cabarsoo marmaraya I love you guys salaamu calaykum sidee kay cafiyeen